halkii ay ku dambeeyay ceelkii shidaalka ahaa ee laga helay deegaanka Bahadhamal ee degmada Salaxli ee gobolka Maroodije. Maxaa ka soo baxay tijaabadii ay Soomaaliland ka qaaday oo loo diray waddanka dibadiisa kaasi oo gacanta loo geliyay shirkado khabiir ku ah shidaal baarista? Warbixinteenan ayaynu ku soo koobi doonaa qodobo ku saabsan shidaalkii laga helay Soomaaliland dhowaan. Dhowaan un bay ahayd markii Bahadhamal degmada Salaxli gobolka Maroodije meel ceel biyood laga qoday laga helay astaamihii shidaalka. Warkani oo farxad geliyay shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan oo ay ku naaluunayeen shidaalka waddankooda jiifay inuu dibadda u soo baxay ayaa waxa ay xukuumadda Soomaaliland xil gaar ah iska saartay. Sidii shakigaasi looga rumayn lahaa oo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland warka farxadda leh dhigahooda ku soo dhacaya uu u noqon lahaa mid dhagoobe. Waxaana ay halka xukuumadda Soomaaliland ka qaaday tijaabo oo sidoo oo kale waxa ay u dirtay waddanka dibaddiisa shirkado ku xeel dheer shidaal baarista iyo calaamadaha lagu garan karo. Mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Soomaaliland macaamiisha la ah sidoo kalena dhowr jeer ka sameeyay shidaal baaris oo lagu magacaabo Generate Energy ayaa loo gudbiyay tijaabadii laga qaaday Bahadhamal. Dabagal aanu ku samaynay iyo sidoo oo kale shirkadda Generate Energy oo aanu la yeelanay xiriir ayaa waxa ay noo xaqiijinaysaa in ay noqon karaan tijaabada laga qaaday Bahadhamal 90% shidaal. Hase ahaatee su'aalaha aan laga jawaabi karin ayaa ah shidaalkaasi imisa ayay tiradiisu dhan tahay maadaama uu aanay sahamin ku samayn shirkaddaasi. Sidoo oo kale ma yahay wax laga ganacsan karo mise waa wax uun Soomaaliland ku filan. Shirkado badan oo ay ka mid tahay Generate Energy ayaa Soomaaliland ka sameeyay shidaal baaris waxaana ay sheegeen inay tamar badan oo laga faa'iideysan karaa ku jirto. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu sheegay isaguna inay shirkadaasi ka warsugayaan rajo wanaagsan ay qabaan. Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Bahadhamal degmada Salaxli gobolka Maroodije ayaa la filayaa 90% inay noqdaan calaamadihii lagu arkay kuwii shidaalka. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.